heshiis nabadeed ayaa maanta lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wada gaaray laba beelood oo dhawaan maleeshiyad ku kala abtirsaday ay ku dagaalameen deegaanka Qalanqale ee gobolka Galguduud. Waxaan gogosha nabadeed ee muddada soo socotay garwadeen ka ahay maamulka Galmudug iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo door weyn ka qaatay kala dhexgelinta iyo joojinta dagaal beeladyadaasi. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa door xoogan ku lahaa heshiisiinta, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah sida warbaahinta u akhriyay Bashiir Maxamed Salaad oo warbaahinta u qaabilsan maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay labada dhinac ama labada beelood waxay isla qabteen oo isla garteen in ay wada qabtaan guddi ka kooban 11 xubnood oo ka shaqeeya hirgelinta heshiiska halkan galabta ay ku wada saxeen. Qodobka labaad waxaa la mamnuucay maleeshiya beeleed meel ku abaabulan iyo qaadashada hubka sharci la'aanta. Saddex, waxaa kale oo la isla ogolaaday in qofkii ama kooxdii geysatay fal dambiyeed ay u xil saaran yihiin qabashadiisa hay-adaha cadaaladda iyo fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa dowladda federaalka. Afar, in si nabad ah loogu wada noolaado daaqa iyo ceelasha lana ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaas. Shan, in la dhowro loona hoggaansamo go'aamada iyo amarada dowlad goboleedka Galmudug. Nabadoon Cali Salaad Faarax iyo Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle oo kasoo kala jeeda labada dhinac ayaa soo dhaweeyay heshiiska, waxaana ay sheegeen in garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida oo mar waliba ku dhex jira maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaankaasi. Meeshaan runtii waxaan si hore dhaca ugu soo gabangabaynay nabadaradii Qalanqale ka dhacday, runtii oo foosh xumada tiiraanyada lahayd oo aan ka tacsiyeynayno marxumeenkii aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto meeshaas ku dhintay. Dadkay ka dhinteenna aan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo bahda dhammaantoodna. Muxuu ahaay Ilaahay nabad waarta ha dhex dhigo. Intaas kadib si khaasa waxaan ugu mahadcelinaynaa runtii maayarka oo boqolkiiba boqol isku dhabar jabshay ummadda muslimiinta. Wax baaq weeye waxaan diraynaa, waxaan gudbinaynaa waa war saxaafadeed. Waxaan leenahay waa ku heshiinay hordhicii koowaad haddii la yiraahdo arrintii ka dhacday Qalanqale. Waxaan ugu heshiinay annagoo saddex geesooda qolada maamulka oo haddii la yiraahdo gees ah oo kaalin buuxda ka qaadatay iyo qolada kale oo labada dhinac ah oo dadkii diray ka socda. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha noo samafalo, Ilaahay ha noo samafalo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow ayaa dhankiisa bogaadiyey heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in madaxda sare ee Galmudug ay mar walba u taagan yihiin heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada miyiga ah. Badiraray loo soo dhaweeyey, loo agaasimay nabaddu hadday weydosad si ay wadaal iyo samar ama sugnaanshaha amniga cid ilaalisa nabad jiri mayso. Nabad marka hore waxay u baahan tahay in la sabro. Haddii qofkii dhibka ku dhacay uu samri diido oo yiraa intii aniga la ii geystay inaan geysto aan ka badan maahan ma jiraysta nabadu, nabad la heli maayo. Nabad waxay u baahan tahay marka hore in la sabro. Qofka dhibaatadu ku dhacday, xanuunka badan, laga dhintay, laga dhaawacmay, waxaa loo baahan yahay inuu sabro oo sabarkaas xaraarka uu qaato si maaragta Ilaahayna agtiisa uu ajar weyn uga helo, ummaduna ay u kaan nabad gasho, fidnada looga hortago. Sidoo kale nabad haddaan sid loo helin oo cid wax quurta oo qofkii dhibku ku dhacday madax salaaxda, reerkii agoontii ku laabata, ilmihii dhibaatadu ku dhacday shafayso gaabta haddii la waayo, ma nabaddu ma jirayso. Haddii cid sugnaanshaha amniga ilaalisa la waayo, nabadda ma la ilaali karay. Nabaddu waxay u baahan tahay in ammaanka cid ilaalisa la helo, waayo dadku qaarna Ilaahay ka cabsadaan, qaarna awoodda jirtay ka baqaan. Qofkii Ilaahay ka baqaya ay fidnana geysamay gugiisu ku cibaadaysanaa joogaa. Laakiin qofka fataanka wuxuu u baahan yahay in cudud amni loo helo oo wax laga qabto si looga hortago isku dhaca maleeshiya beelayada. Ayaa maamulka Galmudug waxa uu sheegay in la sameyn doono hubka dhigis ballaaran maadaama ay ka bilaabato isku dhacyada beelahaasi isku qabsiga deegaanada miyiga ah ee wada degaan. Mulid Maxan Xasan, wararka warbaahinta dalsan, Dhuusamareeb.